soomaalida iyo turjumaanka maxaa kala haysta islaan yaro maskiinada kirada laga xidhaya deetana housingkii tegaysa waxay ku odhanaysaa excuse me my english bad translator yes please halay keenay turjumaan deetana waxaa loo keenaya mid soomaaliya oo iyada aan waxbaba dhaabin u saaqida oo laakiin dee turjumaanka lacagu ku cura ya translationku lacag ku cura deetana kiiba wax ku dhisa hooyo waxaad ku tiraahdaa maxaa kirada laga xidha musuu wuxuu english ku odhanaya why is the rent closed ninka cad waxuu ku odhanaya ha deetana isaga ha lagu yihi mogti islaan tirid ku jeetanaya ayaa waxa lagu yihi ha ninka ku fahmi waay war hooyo adigu inay translate gareysid maynahayn adigu maana turjumaankii hayn ee waan haye dee ha baa laakiin lagu yihi ninka cad ha buu ku yihi ha ee ka jawaab marka ninka turjumaanka lagu sheegaya isagii baa turjumaan u baahan oo translator u baahan oon afkii garanayninba alla islaamaha yar dhibaata hayso toban la waan idiin soo duceynayaa.